هاي قعمة قعمة كديق لها النقطة فرقو بورلات بدع وين تهاي فرقو بورلات هاي قعمة كديق لها النقطة حويا المدحوينو حالي توو بريري وحن لولي هاي كلن ضمبي إيو والله يسوء إيمانا يانا هل كاسو الشعب وينا تموريد السومالي لان وكاركيا وح الله لي وح ضمبو أو كلن ضمبي ومدحوينا إيا هذا الضمبو الله ليش أنا قو كو هاد ليا أفكا حسبيغا معاردكا إيو وداني أما أفكا أسحابت معاردكا لبادبا وحن هرتا هل كان كعدين يا وغو هرين وركا إلى حالي تبرها بلشيدة كتيري أورانا يا مدحوينا تموريا دي سومالي لاند يا أصحاب تقرنكو وحي السقو إيمانا يان سبت دي شيري السقو إيمانا يان ووحبا كما تشيران أرين تاس أضي أضياش مدن تي سومالي لاند كميدا يا سوتشي دي لكن مركي لا أركي سيدا أي وحيهين iyey mowqifiyada madaxweynuhu istaagayo waxay noqotay waxaan suura galeynin waxaan kala halkan ka cadeynaya wada hadalladii asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu inay halka ku soo afjarmeen kuna soo go'een isafgaranshowa sidaan ay ku dhamaadeen waxa jirtay 26kii May bilowga wada hadalladan waxa asxaabta qaranka xisbiga mucaaradka wadani iyo u cidba iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la soo xiriiray 7 safiir oo ay ka mid tahay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliland qaabilsan ay ka mid tahay waxay nagu booriyeen ama nagu dhiri galiyeen arrimaha cakiran ee doorashada ku saabsan in sida ugu dhaqsaha badan looga wada hadlo oo la isku dayo in la isku fahmi karo isla galabtaas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu noo soo diray xubno xukuumadiisa kamid ah ama la taliyaal ha ahaadaan ama gudoomiyeyaal ha ahaadaan haddaan waliba sii qeexo la taliyaha madaxweynaha ex wasiir Cali Maxamed Waran Cadde iyo gudoomiyaha banka iyo xubno kamid ah shaqaalaha xukuumadda madaxweyne biixi iyana loo soo diray madaxweynuhu gogol buu fidiyay waanannu ajiibnay fadhigaas waxaa lagu gaaray isafgarad daaran ama ku saabsan bannaanbaxyadii iyo xafladihii 18ka May iyadoo asxaabta mucaaradkuna qorshaysatay in ay bannaanbaxyo iyo xaflado samayso 18ka May loogu dabaal degayo xukuumadduna gaar u samaysatay markii horena xukuumaddu bayaan soo saartay in aanay ogolayn asxaabta mucaaradka aanay u ogolayn xuquuqdooda inay u dabaal degaan 18ka May labadii qodob ee lagu heshiiyey habeenkaas lix iyo tobanka toddoba iyo tobanka May ay saacaddu u kala wareegaysay ama waqtigu u kala wareegayey waxaa ka mid ahaa in mucaaradkuna dabaaldegyadooda samaystaan iyo qabanqaabadii iyo qorsheyntii ay sameeyeen dowladduna tooda ay wadato 18ka May kadibna laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee doorashada ku saabsan waanu ka xunnahay odayaashii darafka madaxweynaha ka socday ee xukuumaddiisa ka tirsanaa qaar ka midii inay miidiyada la hadlaan horta waanu u hambalyeynaynaa waanan u mahadnaqaynaa sida ay Cali Waran Cadde kale sida ay isugu dayeen inay labada daraf madaxweynaha iyo asxaabta qaranka isugu soo dhaweeyaan hadday dhexdhexaadin iyo isku dhow isku soo dhoweyn ka shaqeynayeen naloomay habboonayn ama may ekayn in ay warbaahinta la hadlaan oo weliba hadallo hoos ka tuur ku jiro oo ay ka mid yihiin malaatimaha cad baa la mooday beeshii caalamka iyada oo aan anigu qabo ex wasiir
علي ورن عدي أو أنا أدو أقانو إن أنا أرين تاس في رده إيه وح كوري كور هينين أو أنا أحين نين رنت كجبدا وح أنا أنا جو قادني إن أنا مدحوينو الشيجين لكن تاسيب ما يتمادين هدي ده أنا ورباهين تلا هدلين ما يحبونين أما ما يكين إن نندد كي سوتشو شيء ده يا ورباهين تلا هدلو sidoo kale xalayto waxa kale oo inta ku daraya odayaashaasi way dadaaleen si kastay u dadaalaan marka nin uu ku magacaabay ama aad u shaqeynay sidee uu baskaaga yahay inta aad soo jiidi kartaa waa xadidan tahay meel uun baad ka dabran tahay waayo waa dee ninkii ku magacaabay aad u shaqeynaysay ma cadaadin kartid ma khasbi kartid hadduu gardaran yahay waxa laga yaabaa siyaabaha aad u qaban kartaa inay yar tahay laakiin niyad samidooda iyo dadaalkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye annagu haddaanu nahay asxaabta mucaaradka arrinta noogu weyn noogu weynee maanta aanu tirsanayna aanu ka tirsanayno xuquuqdii muwaadiniinta in gaf iyo meel ka dhac lagu sameeyey waxa weeyaan faragelinta guddida doorashada guddida doorashadu waa guddidii doorashada isku sidkanayd qabatay waa guddidii madaxtooyada iyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay ku faanayeen waa guddidii afarta beeni joog iyo caalamka oo dhan hambalyada looga soo diray ee lagu ammaanayey sidii ay doorashadii isku sidkanayd u qabatay guddidaasi guddidaas iyuu maanta madaxweynuhu farageliyey kadib markii ay hoggaankoodii ama ay beddeleen guddoomiyahoodii guddiduna xaq sida sharcigu u siiyey iyay u leeyihiin sidii markii horeba ay u doorteen inay guddoomiye hadday wax qoodsadaan ay kalsooni u hayaan iska dhex doortaan waxa kaloo jirtay guddidaasi muddo dhowr bilood ka hora ayaa la geliyey audit ama hanti baad la geliyey hanti baadkaa la geliyey markuu warkii soo celiyey wuxuu yidhi guddidaasi waa beri waa beri oo wax allaale wax lagu haystaa ma jirto madaxweynuhuna isla markaa wuxuu ogolaaday in la dhigo shedulkii diiwaangelinta iyo doorashada loogu diyaargaroobayey markaa waxaa maanta taagan maxaa keenay isbeddelka hadduu madaxweynuhu diyaar ahaa oo uu diyaar u ahaa guddidaas iyo diiwaangelinto bilaabmaysay 20 May maxaa isbeddelay waxaan u malaynayaa shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan inay garan karaan waxa isbeddelay waxaa isbeddelay madaxweynuhu dhito muu dhigan wax uu shacab weynaha jamhuuriyadda somalilan ku cod weydiisto oo uu cod ku weydiisto muu dhigan muu kasban cod sidaa daraaddeed iyaa markii guddoomiyihii uu isagu watay xilkii laga qaaday uu yidhi hadda nambar 2 baan audit gelinayaa guddidaa diiwaangelinta taa waxaanu u aragnaa faragelin qayaxan oo aan cidina iska indhasaabi karaynin ayaanu u aragnaa waxaanu u aragnaa fooqal sharci waana waxyaabaha aanu dadka jamhuuriyadda somalilan shacabkeeda ku baraarujinayno in ay sababnasuulka uu madaxweynuhu uu sidaa u samaynaya ay tahay inaanu doorasho qaban oo uu doonayo inuu kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin waxaa kaloo aan intaa ku daraya kulankii labaad ee asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu xalay buu dhacay xalayto madaxweynuhu wuu diiday inuu faragelinta ka qaado guddidaa doorashooyinka weliba wuxuu ku daray waan kala dirayaa haddii sidaa laygula taliyo iyuu ku daray taa micnaheedu waxa weeyaan
doorasho madaxtooyo dhici mayso doorasho madaxtooyo dhici mayso 13 November waxa kaloo aad aad ugu fiirsataan oo aad ogaataan guddidu waa guddidii doorashada ururadana samayn lahayd hadii aanay doorasho madaxtooyo iyo doorasho ururaba dhicin waxa aad wixii aanu sheegaynay durbaanka iyo daasada madaxtooyada iyo xukuumadu ay tumayso ee ay leedahay ururaanu furayna waa waxba kama jiraan guddidii doorashada madaxtooyada iyo ururada iyo tartanada samaynaysay waa guddidaa uu madaxweynuhu yidhi waan kala dirayaa marka waxaa soo dhan ayaa jira waxa kaloo aan ku darayaa afarta xubnood ee daraato ee guddida diiwaangelinta ururada ee daraato baarlamaanku ansixiyey maaha guddi sharciyan maaha guddi waa guddi kala dhantaalan waa guddi kala dhiman guddidaasina shaqo geli kari mayso sharciyan sharcigu uma ogola inay shaqo gasho sharcigu uma ogola inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorato waa afartaa xubnood ee aan weli guddi noqon waxay guddi noqonaysaa marka 3 xubnood ee kale la soo ansixiyo markaasay sharci noqon kartaa markaasaa la dhaarin karaa laakiin madaxweynuhu wuxuu xalayto si bareere u yidhi waa 4 dhaarinayaa oo ka shaqaysiinaya markaa taasi waxay muujinaysaa ama micnaheedu wuxuu yahay qoladan hanqaltaaga ururada u samaynaysa doonaysa inay ururada furto iyo asxaabtii qaranka ee mucaaradka iyaan iska hor keenayaayo aan wax kale u hadoodilayaa weeyaan micnaheedu wax kale aan u hadoodilayaayo qoladaasaan isku jeedinayaa yaa micnaheedu iyada oo iyaga qudhooda nimankan ururdoonka ah la sirayo oo commissionkii tartanka gelin lahaa uu sidaa u kala dirayo guddidii uu sidaa u murangelinayo waxa weeyaan madaxtooyadu ama madaxweynuhu tabaha uu isticmaalayaa waxaa ka mid a kuwaas wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi halayto muddo kordhintu waa sharci sharci bay ku fadhidaa waxa weeyaan madaxweynuhu xalayto wuu bareedhay waxaan loo leeyahay kulan dambe iyo waa laysu imanayaana halkaasuu shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan uu ka arkayaa wax allaale wax dambe oo kulan dambe oo madaxweynaha iyo hadal damboo lala yeesha inaanay meeshaa ku habboonayn ama aanay ku ekayn madaxweynaha le muddo kordhinta ka hadlaya le guddidii waan kala dirayaa le xubno aan weli guddi noqonna waan dhaarinayaa waxa ay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka noqonno aanu nahay waxay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay inaanu wada hadalladii xukuumadda sidaa ku soo afjarro waxaan ku darayaa intaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa shax shax uu ciyaarayo shax shaxda waa lagu ilduufaa haddaad shaxda ku ilduuftid waad iskaga kacaysaa intaad farahaaga sidii uu isaguba sheegay aad boorka ka tuntid laakiin arrimaha masiiriga ah ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta haddaad ku ilduufto madaxweyne cuqubo ayaa kaaga imanaysa qarankana waxbaad yeelaysaa waxaa la yidhi waxaan leeyahay madaxweynuhu waa farakuboodhle oo shaxduu jecel yahay waxaan leeyahay gacma ku dhiiglaha noqon farakuboodhlaad madaxweyne tahay farakuboodhlaa tahay gacma ku dhiigle ha noqon waxaan intaa ku darayaa 4 eray oo si wanaagsan u sawiraya arrintaa iyo geymka uu madaxweynuhu ciyaarayo shaxda geesi baa lagu yahay shaxda waa ku geesiye gacan farakuboodhlow rag horaa god kaa degay bari iyo galbeed iyo gaboon iyo kinshaasiye ilaa gini koronkoray gabdho weerar ugu xidhay ubadkii iyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada misna guul la kala tegin waxa weeyaan madaxweynuhu ama xukuumaddu waxaan maanta ka maqlayay oo kale xukuumaddu maalintii dhoweyday 18 May
taangiyay wadada madaxtooyada ee cashuurta masaakiinta iyo dumarka baradhada suuqa iyo tamaandhada ku iibiya cashuurteeda laga qaaday taangiyaa wadadii jarjaray oo la mariyay taangiyada cidda la dhoola tusayo ama la tusayo ee la tusayo anigu garan maayo waxa weeyaan dadka ama muwaadiniinta marka xuquuqdooda aasaasiga ah laga qaado taangi bay sortaagaan Tiananmen Square baynu ku aragnay Tiananmen Square markaasuu taangiga ninka muwaadinka ee waday askarigii ilaa qofkan jiirsiin maaye u dhinac uga duwa markaasuu dhinaca kale ay sortaaga horta waxaan leeyahay taangi qofka hadii aad cabburisid oo aad xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo wixii loo soo halgamay in uu qofku tala ku yeesho oo fartiisa ku dooran karo xuquuqda distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland u damaanad qaaday haddii muwaadiniinta loo diido waxa weeyaan dadku dareenkooda iyay cabbiranayaan waxaan kaloo maqlayay xukuumadda oo leh ciidamaanu meel dhigaynaayo ciidamada oo haddii qaar kale loo baahan yahay war ma ciidamadii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyaa muwaadiniintii xuquuqdooda doonaysay lagu cabsiinayaa ciidamada qaranku waa dadka iyagii waa walaaladayo xaq in loo leeyahay in la cabbiro dareenka na lagu cabsiin maayo ta qodobka ugu dambeeyay aan ku soo gunaanadayaa waxa weeyaan xukuumaddu maanta waxay tidhi xamar bay la hadlaan iyo Nairobi oo ay yidhaahdaan waa laysdilayaayey waxaan caddaynayaa ereygaasi iyo hadalkaasi propaganda xisbiga kulmiye sameeyey oo waxba kama jiraan inuu yahay maanu odhan annagu waxaanu had iyo goor ku dabaalaynaa hawshayada nabadgelyada cid allaale cid nooga tudhaale iyo laxjala badan qarankani ma jirto waxaanu leenahay nabadgelyaanu dadka ugu baaqaynaa laakiin waxaanu leenahay waxba yaan walaaladiin iyo ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland laydinku cabsiin xuquuqdiina distooriga ah ee distoorku damaanad qaaday xaq baad u leedihiin inaad muujisaan inaad cabbirtaan cidna loo daba fadhiisan maayo waxa weeyaan marka uu madaxweynihii qaranku yidhaahdo guddidii commissionka doorashooyinkan kala diraya wadahadalku waa afka baarkii waa waqti lumis waa wax muddo kordhin lagu doonayo haddii wadahadalku uu dhab ka yahay madaxweynuhu sidii uu xalay u hadlay umuu hadleen meesha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi wax allaale wax rajo ah oo ka soo naasacadi ma jiraan waxaan u sheegayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka Waddani iyo Ucid iyo muwaadiniinta kale ee dimuqraadiyadda jecel ama doonaya xuquuqdooda distoorku siiyey in aan hadalka xisbiga kulmiye ku hadaaqayaan aanay u yahay waxba kama jiraan oo facaayilka madaxweynaha iyo tabaha uu isticmaalayo iyo ciyaaraha iyo shaxda uu doonay uu moodayo masiirkii ummadda inay taasi u murqaati tahay marka xalku muxuu aanu u tagaynay sababta aanu uga qaybgalaynay waanu arkaynay waxa weeyaan in shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland arrintan marag ka noqdaan dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed